السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan maantay ujeedkeen u ahaa laba qodob. mid waxa weeye in adinka iyo dawladda xiriirkiina la wanaajiyo wax isfaham la'aan dhexdeena inaan waxba uga dhicin oo cid walba iyadoo nataqaan oo og ay maaragtay go'aankeeda qaadato oo dhalinyarada aqoon-yahanada oo reer gaalkacyo iyo dawladda Galmudug in xiriirkeeda la wanaajiyo oo xiriir fiican la idin sameeyo oo afkaartiina iyo waxa aad qabtaan aad meel aad ku channel gareysaan heshaan oo taladiina la dhageysto aad wax ku yeelataan wax socda oo shalay odayaasha waan la shirnay runtii dad dawladda jecel oo taageersan bay ahaayeen tabashooyin ay qabaan way sheegteen adinkuna dadkii magaalada elite-keedii baa tihiin dadkii waxa tiin saameynta magaaladan ku lahaa marka waa loo baahan yahay fikirkiina iyo taladiina waa qodobka kale wuxuu yahay magaalada waxa ka socota isdiiwaangelin ba ka socota iraahdo waxaana muddaa in dadku aysan aad u abaabulnayn isdiiwaangelinta macnayaal badan bay leedahay haddii hirgashiyo haddii hirgelinba maxaa laga diiwaan geliyay gaalkacyo dhinaca Galmudug wala isweydiinayaa adduunyada maanta tirsi baa lagu xisaabtamayaa haddii number heer laga diiwaan geliyo meesha dad ma joogo weey marka dadkii magaaladan iyo deegaankan wax u bartay baa tihiin inaa is abaabushaan inaa magaaladiina dhisataan dadkana ku dhiirigelisaan inay is diiwaan geliyaan inay noqoto meel mujtamac badan ku nool yahay soo saartaan muhiim bay idin tahay marka aniga labadaas qodob baan kala hadlayay hadii wixii kala soo raaca oo danahaas inaan is wareysano is xog wareysano nabadda iyo amniga iyo odayaashii shalay iska wareysanay adinkana way furan tahay ajandaas oo waan ka wada hadli karnaa anaga dawladdii Galmudug baan ka soconaa ayadaan rabnaa in dadku la shaqeeyaan ayadaan u doonaynaa hadda anagu shalay odayaashu dhamaantood waa si fiican bay u taageereen